asxaabtayda sharafta leh aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Warneo ilmaadee riyaal, waxaa jira dad intay samaystaan facebook magac qof ku samaystaan, welibana aan wax khayr la ku samaynayn karin, afkiisa ka soo bixi karin, sheegayo odhanaya. Dadkaana iyagana mid baan leeyahay, walaalayaal iskaba samaysta oo laakiin bal siyaabaa qaldan aa isticmaalaysaan iska daayadee. عكوي عمل سمي قفله وواي عدا والورا برشدا روح وعدون عدبا حاجة توليدكو ميدان أغلي الدقايو أقون كعلي سجرين هدوك على ديانا مهما حلوس باجرتو ani yoma lafsi satiri ahi yoma allahuye arur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cidla codkiisa dhagaha ka xiro codkiisa dhagaha ka xirowayhe. Inta samaha jecel iyo inta wanaagga jecel labadaba waan salaamayaa, laakiin inta xumaanta jecel baan mar odhanayaa. Xumaan waxba lagama faa'iido, horaaba loo yidhi xumaan weyn lagama buuxshee. Xumaanta iska daaya, wanaagga ku dhaqma yaa. Waa qofka bilaadane, waxaan idinku codsanayaa inaydan qofka bilaadane magaciisa ayadan xumaan ku isticmaalin. Igata qabiil way dabar jare, igata igata qabiil way duleeyaye, igata igata qabiil qaran baa iteqe, igata. Bal ayuush anaga beenta noo sheegaysa idinkaaga islaam allah. Wewe asxaabtaydii soo dhawaada, cabdiqaabar wewe, khadra baashe maanta oo dhan baa lay tilmaamayay sidaan leefka u geli lahaa. Horta ma lay maqlaa? Deeqa jaamaca jiidhkaygii soo dhowo walaalo. Inaad eer facebookyaanaan lahayn baana dawakhiyaan usoo galay dartood. Qaali khadra baashaa ii waran ma fiican tahay? Muna qaali muna war soo bata. Aamina Faarax walaashay qaali soo dhawow. Khadra baashe waxa qosol ku car. Horta dhammaantiin aad baan idiin wada salaamayaa inta ku jirta inta soo socota. War hadhow walaalayaal, facebook aan khaati ka taaganay maxaa facebook aanad lahayn? Bal waa kaasi hadaba qofka facebook isticmaalow. Anigu anigaasi facebook ayga leef baan kasoo galay baadragsanbaad iskaga soo qoratay. Waxaan kugu uri halkaasad kasoo naanaaleedi, waad iska ciyaaraysaa.
دمان أصحاب تيداد بان دين ودا سلامي يا ميل كستا شوكتان شو دوا دان دين لي هاي صوب بيرو صوبتا أصحابتي إذا شرفت لي أد بان دين سلامي يا مر لباد يا مر سدحاد با ورنيو الماضي ريال واحد شردد انتي في سميستان فيسبوك مقع قفكو سميستان ولي بانا آن واح خير لك سميني كرين أفكي سيكسو بيحي كرين شيغو يو أرانا يا ورتاني فيسبوك يقرون تهي واكن وحي كالي باد راكسن كو قران تيلي شيغ شيغ يعني مليهي كايغا صح دي واكن داد كان يغن مدبان ليه هاي ولا على يالسك بس ما يستوى لكن بالسيابة قلتنا واستعمال سن سك دايدي وين هذا المهم ما هو حتى هذا كم مشغول كغير